China ayaa 600 iyo 300 kamid muwaadiniinta zakada guriga gobolka ay culaduhu saameeyeen ee waqooyiga ku yaala dalka Ethiopia ee Tigreega kadib markii ciidamada dawladda federaalku ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka sida ugu daabacay bog caana oo dawladda taageera qaraxyada waxay ku dhufteen goobaha ay degan yihiin dadrayda iyo sidoo kale burburinta goobo aha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jirtay warshad sonkora oo Shiinuhu maalgeliyo ayaa warbixintu tiriyay oo intaasii ku dartay inaysan jirin cid ay xayeelo ka soo gaadhay todobaadkan dhamaadkiisa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali ayaa waxa ku dhawaaqay la soo afjaray gulufkii socday muddo bilaha ah isagoo sheegay in duqeymaha cirka aysan bartilmaameedsan doonin goobaha raidka hoggaamiyeyaasha gobolada Tigray oo Mr. Abiy ku eedeynaya khiyaano qaran ayaa sheegay in dagaalku wali soconayo inkastoo uu sheeganayo guulo dhankiisa hoggaamiyeyaasha gobolada Tigray oo Mr. Abiy Ahmed ku eedeeyay inuu galay khiyaano qaran ayaa sheegay in dagaalku wali soconayo inkastoo inay sheegin guulo dhankooda waxa jira mashruucyo dhowr oo Shiinuhu ka maalgeliyay gudaha Ethiopia iyadoo qaar badan oo Shiinaha ay ka shaqeeyeen goobahaasi warshadaha ee ku yaala gobolka Tigreega colaadda Tigreega ayaa ku soo beegantay oo la jaray iskaarsiinta internetka iyo telefoonada gacanta waxaa sidoo kale hors ay horseedeen yaraanshaha saxayda asaasiga ee suuqa maxalliga safaaradda Shiinaha ee dalka Ethiopia ayaa go'aansatay in muwaadiniinta kala baxdo gobolka Tigreega iyadoo sheegtay in ka walaacsan tahay wanaagooda waxaa loo qaaday goobaha nabadoonka ee dalka sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha 10 sano la soo dhaafay Ethiopia waxay ka mid ahayd saldhigyada ugu muhiimsan Shiinaha ee himilada ugu magac dareen Belt and Road Initiative oo ah mashruuc bilyan dollar ku kacay kaasoo ka kooban dhisidda wadooyin tareen iyo dekedo isbitaalka weyn ee caasimadda gobolka Tigray ee dalka Ethiopia waxa gabaabsi ku adawada xilli lagu dabiibayo dadkii ku soo wadhaawacmay dagaalka magaalada ka socda sida ay sheegtay hay'adda laanqeyrta cas sabtidii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalada Makala waxa uu tilmaamay inuu yahay wajigii ugu dambeeyay ee dagaalkii socday muddo 3 toddobaad ah ciidamada federaalku la galeen gobolka Tigreega balse hoggaamiyaha TPLF ayaa wacad ku maray inay dagaalami doonaan sida laga soo xigtay wagaalada wararka Reuters faahfaahin yar ay ka soo baxaysay gobolka Tigreega intii socday dagaalka iyadoo la jaray isgaarsiinta gudiga caalamiga ah qarta bisha cas ayaa sheegay in ambalaasyada gaadiidka Ethiopia ay dhaawac iyo meedad u qaadeen isbitaalka Aidar oo qashay ku tagin isbitaalka shaqaalaha ICRC ayaa ku warheelay in 180 bukaanada ay qabaan dhaawac maskaxeed iyagoo intaas ku daray in adeegyadii kale laakiin si shaqaalaha yar ee isbitaalka ku sugnay wax uga qabtaan dadka u baahan gargaarka degdega dagaalyahanada TPLF oo badankoodu ka mid ah kooxda militaryga ka tirsanayd iyo maleeshiyo kale oo ku jirtay gobolka ayaa loo maleeyay inay gaarayaan 250 kun qof ururku waxa la aasaasay sanadkii 1970-kii waxaana ku soo caan baxay kacdoonkii kaliigi taliskii Mangista Haile Mariam oo xukunka kala gaturay sanadkii 1990-kii waxay ka dib ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirta ilaa Abiy uu ra'iisul wasaare ka noqday Ethiopia sanadkan 2018 Maxamed Somali Star TV